maanta aan geed beerno deegaan fiican aan helno waa halku dhiga olole lagu beerayo geedo kaasi oo lagu daahfuray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya kulanka lagu daahfurayay ololaha geed beerista guud ahaan koonfur galbeed ayaa lagu qabtay magaalada baydhabo waxaana kulanka ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka gobolka dhalinyaro haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed afhayeenka odayaasha dhaqanka maamulkaasi ayaa bogaadiyay ololahan lagu beerayo geedaha waxaana uu sheegay in uu bixinayo 100 geed maadaama ololahaasi lagu beerayo 1000 geed runtii dhiirha geliyaana haddii uu neena odayaalkiin dhaqanka maysan leenaa shukran jasaakum allahu khayran wa jasaa meelaysan ku wadan ku wada garabkiina teeganna tuman kun geed ciyaar ma ah qarashay ma yar raadintiis ma yar dadaal shay ma yar biwaraab shay ma yar waa arran may buu aha la arro korogu wadanka oo dhan iyo marsheeye amba arad biyaan le raaw runtii ka farahsanna onon garabkiina teeganna ka daaraw ahaan may beerbiyeey 100 geed insha allahu tacaala in kooyi doontaan haddii ilaahay ka raalla naqdo lankasta una noomad ana inay wadan shay hormariyo sida gabroogeen amba weelasheen geedaha ayaa muhiim u ah nolosha dadka iyo duunyada balse xilliyadan dambe waxaa soo kordhayay dadka jaraya dhirta kana sameynaya dhuxusha laakiin waxaa bilowday olole looga hortegayo jarista dhirta iyo beerista geedaha Shamis Cabdi Geedi warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.